cafisku waxyaabaha ugu waaweyne loo baahan yahay ama ugu waaweyne jannada lagu gali weeyaan. Ilaahayna inaamuray subxaana wa tacaala inaa xataa wax nasteexada ah ee qofka si bilaasho looga rabo inuu la yimaado, qofkuna ay tahay inuu ogaado tijaarada ilaahay uu la gelay subxaana wa tacaala iyo waxa uu janno ku helaya in cafiska ay tahay. Wiilkii laga soo warramay Mustax iyo Abubakar qisadii dhex martay, ilaahay walaayati lilfadl ayaa aakhirka waxa ku jirtay walyacfu walyasuxu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, maydaan jeclen ilahay inuu idinba dhaafo, sida u jeceshiin ilahay inuu dembigiina dhaafo, idinkuna dadka u saamax khaladaadkiin ka galaan. Haddii khaladka lagaa galo aad aragto un oo walaalka aad u saamixi weydo oo u dulqaadan weydo, sideebaad adigu u rajaynaysaa ilaahay duruubta waaweynaad gashay buuraha laalay inuu ku saamaxo subxaana wa tacaala. Aljazaau min jinsi alcamal, ilahay wuxuu leeyahay hal jazaau lixsaani ila lixsaan, wanaagga waxa lagu abaalmariyaa un wanaag. Marka adigu aad noqoto qof dadka cafiya oo saamaxa, abaalmarintaadu waxay noqonaysaa ilahay inuu ku saamaxo kudma dhaafo. alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, qofku waxa la doonaya aayaddaas inuu soo istixdaarsa oo qalbigiisa mar walba ay ku weynaato. Haddii qof aan maanta rabin in loo dambi dhaafa ma jiro, nin wal oo inaga naga midi wuxuu rabaa in loo dambi dhaafa. Adiga in laguu dambi dhaafaa waxay ku xidhan tahay adiguna dadka inaad u dulqaatad cafido, sidaad u jeceshahay in ilaahay kuu cafiyo adiguna addoomihiisa iyo bini-aadamkiisa u cafi. Laakiin haddaad magmag noqoto oo qofkii kugu khaldamaba aad cafimin oo aanad dulqaad lahayn oo aanad sabir lahayn, sideed u rabtaa ilaahay inuu kugu dulqaato adigu kuu saamaxo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam caaisha su-aal bay weydiisay. Caaisha gabadh caqli badan bay qaar haddana kaga jooga caaisha kuma meeray. Caaisha culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin adduunyada gabadhii ugu cilmiga badnayd ee adduunyada soo martay caaishahay, iyadaana ugu caqli badnayd. Gabadh inta dumar la sheego gaal iyo islaam waxaa duntay dhaho, islaam dumar la sheego gabadha ugu cilmiga badnayd caaisha ahayd radiallahu canha. Nabigay su-aal weydiisay marka, waxay ku tiri haddaan laylatulqadriga la kulma bal dee ducooyin kuwii fara badan yihiin hal duco aan ilaahay ku baryo ii sheeg. Nabigu ducooyinkii faraha badnaayo ku ducaysan jiray ee aad taqaaneen xis muslimka inoogu qoray kutubta dhan ee al-adkaar ka waranta lagu qoray waxaasoo dhanba hal duco ka soo xushay nabigu calayhi salatu wasalaam oo caaisha u sheeg: allahuma inaka cafuun tuxibu lcafwa facfu can, intaa ku ducayso ilaahu waxa allahuma inaka cafuun waxa aad tahay alla dembiga dhaaf, tuxibu lcafwa dembi dhaafka iyo dadka in la dhaafana waad jeceshahay, facfu canii ilaahu anay saamaxu ii dhaaf duruubteedii iyo dembiyadaan galay, janno isii naariga badbaad, allahuma se xoola isii hanti isii. Rasuulku intaa umuu dardaarmine iyadoo ducadani ay koobsanayso ayuu wuxuu u dardaarmay nabigu ducada caday cafiska ilaahay inuu cafiyo. Welibana haddana ducada waxaa ku jirta sifaa ilaahay u dhaafitaanka iyo saamaxaadda uu jeceeyay. Saamaxaadde isagu bini-aadamkiisa uu saamaxay iyo taa bini-aadamkii waysa saamaxayaan. Marka dardaarankii ugu weynaa iyo ducadii ugu weynaa ee nabigu caaisha u sheegay maadaamay taa ay tahay, adiga waxaa laga rabaa inaad markaa dardaaranka iyo sifada ilaahay uu leeyahay calayhi salaam ee subxaana wa tacaala wax ka mida dhaqankeedii lagaa helo la timaado. Cafiskuna waa in dembigiina lagaa asturo, dembigii la dhaafo oo iyadoo la qariyey haddana ilaahay ku dhaafo subxaana wa tacaala. Dadba dunuubtooda la fadeexadeynaya caruus lashaad maalinta qiyaama dadku iyagoo arkaya dunuubtooda la tusaya oo dadka kalena ay ku markhaati furayaan lala arkaya. Laakiin ilaahay xikmadiisu waxay keentay dad badan oo ka mid ah inaan dunuubtooda cidiba ogaaninba ilaahay iyaga mooye cid kale ogna aani jirin. Marka waxa ugu weynee nabigu caaisha u sheegay waxay ahayd dhaafidaas, ilaahay inuu dembi dhaaf la weydiisto. Dembi dhaafkii iyo cafiskiina wuxuu ku xidhan yahay bini-aadamkii inaad adigu aad cafin. Intaasaa kaaga filan. qisaska rasuulka soo maray calayhi salaatu wasalaam cadad iyo xisaab ma laha. Wuu igu weyneyd maalintii nabigu ma ka furtay calayhi salaatu wasalaam, dadkii la dagaalamay ee rasuulku weydiiyey bal ka warran maanta saanahay. Markaasay yidhaahdeen anta khayruna wabnu khayrina, inaan kii nugu wanaagsanaabaati kii nugu ka wanaagsanaana uu ku dhalay, idhabuu fa antum mutulaqaabu rasuulku ugu joogay iska tagay dukuwa lidin cafiyey walisamaxwaad.